jadwalka doorashada dowlad goboleedka Jubaland ee kala xilibanada diiwaangelinta musharaxiinta iyo midda madaxweynaha ayay si rasmi ah gudigu u sheegeen waxaana odayaasha dhaqan ku dhamaan imaan doonaan magaalada Kismaayo 5 bisha Luulyo ilaa 15 ayaa odayaasha lagu soo xareyn doonaa waxaana soo gudbinta xilibanadu bilaaban doontaa 16 bisha Luulyo ilaa 6 bisha Agoost halka musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubaland diiwaangelintoodu ay bilaaban doonto 16 bisha Luulyo ilaa 22 bisha Luulyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubaland Xamse Cabdi Bar ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo wuxuuna faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u dhacayso doorashada dowlad goboleedka Jubaland jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubaland ee 2019 guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubaland asaga oo ka duulaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday isla markaana garwaaqsan mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Jubaland wuxuu soo saaray jadwalka guud ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubaland 2019 maalmaha iyo saacadaha ay dhacayaan shaqooyinka qaar waxay ku soo baxayaan qoraallo gaar ah inta lagu guda jiro taariikhaha loo cayimay waxaan rabnaa inaan halka ka soo jeedino taariikhahaas loo cayimay shaqooyinkaas hadii la yiraahdo jadwalka waxaa ugu horeeya in aan u yeerno odayaasha soo qori doona ama soo xuli doona xildhibaanada ee ka maqan magaalada Kismaayo waxayna ka bilaabanaysaa muddada ay ku imaan doonaan hadii la yiraahdo magaalada Kismaayo 5 bisha ilaa 15 Luulyo 5 ilaa 15 bishan aan ku jirro ee Luulyo ayay dhammaantood xaadir ku soo noqon doonaan hadii la yiraahdo magaalada Kismaayo soo xulista iyo soo gudbinta xubnaha baarlamaanka waxay ka bilaaban doontaa hadii la yiraahdo maalinta 16-aad bishan Luulyo ilaa 6 Agoost waa muddo 20 beriya ayaa lagu soo xuli doonaa hadii la yiraahdo xubnaha baarlamaanka odayaashu ku soo xuli doonaan diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha ama madaxtooyada waxaan bilaabi doonaa maalinta 16-aad waxayna socon doontaa ilaa 22-ka Luulyo ee bishan aan ku jirro hadii la yiraahdo shaacinta iyo dhaarinta xubnaha baarlamaanka ee cusub ama baarlamaanka labaad ee Jubaland waxay ka bilaaban doontaa 7-da bisha August ilaa 13-ka bishaas 7-da ilaa 13-ka bisha August waa shaacinta iyo dhaarinta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka 14-ka ilaa 15-ka August ayay dhacaysaa hadii la yiraahdo khudbad soo jeedinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka waa 17-ka August ayay dhici doontaa hadii la yiraahdo 2019 doorashada guddoonka baarlamaanka 18-ka August ayay dhici doontaa hadii la yiraahdo khudbad soo jeedinta musharaxiinta madaxweynaha waxay dhacaysaa 20-ka ilaa 23-ka August bishan soo socota August hadii la yiraahdo doorashada madaxweynaha waxay dhacaysaa 24-ta ilaa 30-ka August ayay hadii la yiraahdo dhici doontaa sanadkan 2019 Kismaayo waxaa ku soo qulqulay dad aad u fara badan oo doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada waxaana ku sugan musharaxiin badan oo gaaray ilaa 8 oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ee hadda talada haya Mas'uud Cabdullaahi Aadan TV Universal magaalada Kismaayo